وعطبيك مذا إذن كبوليس كسمالي لأن يكسوغا مجالات درجيسة وعبارة جلن كيدن بي إماتة سعودة لكورقلي دا ويكسي فيهن سوكيدة أمانك قودة عاصمة دا كوماري قيبة بضان أو كمذا شرعية دا قودة درجيسة ككالقوشة وكواسو كوغاشة من قديد كنو عيدو دا كالدوان الجنرال عبدالله فضل إيمان تليها قودة إذن كبوليس كسمالي لأن والله هذي ورفي ديانك يكسي فيه سعودة لكودة ميتسالك كوهيا سيحو جنت أمانك قودة عاصمة دا وحط لباتي مجرا لكن وحويه kulamadeen caadiga aha ee idinka iyo inta imanka caasimadda gudaha ku sugan ee hawlaha u hadhay iyo ciidamada kale ee gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay muheegan u nahay haday tan ku hawlgalada ku jira haday tan ku halkan jooga ee nooc kasta oo ciidanka biisku yahay waxaan u soo jeedinayaa amaan iyo ogaalin ee kulankani oo kulamadeen caadiga aha ee la isku baraarujinayay nabadgelyada iyo sugidda amaanka waxaynu diyaar u nahay inaga waajibaadkeena qaran gudanayna inaynu isku baraarujino sareegaas Cabdillaahi Fadl Iimaan taliyaha guddiga ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu fariinaysaa ku jirta digniin dardaaran iyo sidoo kale hoggaad saleen u diray ciidanka booliska Soomaaliland isaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay si la mid ah magaalada xilligan ay uga sameeyeen ciidanka booliska gaafreeg la xiriira sugidda amniga guddiga gobolada ee degmooyinka dalka ciidanka booliska waxa ay markaa hawlgal kaga jiraan gobolada Sanaag iyo Sool iyo Awlal gorn aan inta halkan joogtaana waa lamid waxay diyaar u yihiin hawl kasta iyo cid kasta inaba Ilaahay taba saarana amniga qaranka inay wax yeelayso doonisa mar walba inaba Ilaahay taba saarana inuu waajibaadkeena qabsan waxaan ku baraarujinayaa in hadii la yiraahdo marka hawlaha la galayo haday tan gaafureega haday tan kontrolor in aad iyo aad loo feejignaado halkan idin faraya dadka shacabka reer Soomaaliland cadaalad ayaa deeqda ninka soo bilaysi markuu qof muwaadin u yimaado waxa loo baahan yahay in soo dhaweeyo qaabilo wuxuu u sheega dhageysto xuquuqdiisa ayaa is kara waxa uu sheegayaa ciidanka intaas way idinka dharagsan yihiin waa ka war haysaan qaar qolyo buuxa haysta in dhagax lagu dilay oo allah uu naxariistee uu dulqaad isagii qaar kaloo badaniba muujiyeen shacabku ma huma waa afraad afraad caynkaasi marka ciidanka la kulanto waxaa leeyahay shacabka kale waa inay gacan siiyaan ciidanka Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Soomaali Cable